بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال كنا سودا وهذا هو ركي تلفزيون كقرن كصومالي ودين كجيمانية حفيز كتلفزيون وكل يهاي مجال ذا مقدسه قد بدأ ودور كرون وركي جوا حكم ذا مدحينها جمهورية الصومالية بروفيسور حسن الشيخ محمود أي قد بدأ وكجها الليو حالدا دلك سومالیا waxa uu ka horjeeday baarlamaanka midowga Yurub isagoo sidoo kale magaalada Brussels kula kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas Ra'iisul Wasaaraha dalka qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ah oo maanta gaaray magaalada markay xarunta gobolka Shabeelada hoose ayaa waxay halkaas kula kulmeen qaybaha kala gidisan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu maanta booqday isbitaalka Madiina oo ku yaala magaalada Muqdisho shaqala ka tirsan wasaaradda gaashaandhiga ayaa maanta tababar ku saabsan hoggaanka iyo maamulka lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho wararka caalamka ee TV-ga qarankana waxa ka mid ah ciidamada Faransiiska iyo kuwa Mali oo dagaal xoogan kula jira argagixisada dalka Mali ayaa waxa ay la wareegeen magaalada Kidali oo qoyi bari kaga beegan dalka Mali daawadayaal intaasii waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweynaa warka TV-ga qaranka haatan ku soo dhawaada warkii oo dhan